iyadoo lagu guda jiray maalinta labaad ee ciidda carafo ayaa waxa si aad loogu dareemayaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka goobaha loo dalxiis geeyo caruurta maalmahani ayaa ah mid aad u mashquul badan waxaa buux dhaafiyay caruur ay wajiyadooda ka dheehan karto farxadda ciidda maxamed iyo walaalihiis waxa ay qaadanayaan farxadda munaasabadda ciidda waxaan kula kulmay goob ay caruurtu isugu yimaadaan xilli ay ku guda jireen damaashaadka ciidda waa farxaddeeda waa ciid maalinta soo fasaxa oo eh waxaan imaana meeshaan oo kale oo farxadda iwan waan farxaysanaa walaalaheeda adeeryaasheeda ciid wanaagsan hooyadoo iyo aabbayga iyo adeeryaasheeda iyo awoowyaasheeda salaamayaa waan ka salaamayaa meesha macalinkii dugsiga hadda maxaad dareemaysaa adiga farxad i wanaagsan magaca imraan imraan haa waa ciideysa haw intee ka imaaday mareykanka intee ka imaaday mareykanka haye soomaaliya joogtaa ka waran ciida ma ku faraxsan tahay haa inaa soomaali ku ciido haa uu soomaali ku ciido oo waankiisa aanu ku samay oo aani mento imaado okwadi soomaaliya hoydow salaamo yaa ciyaabahay iyo cumraan hadda hoydow salaamo soomaali soomaali somaaliya toso toso bartiisaye baratayn oo togtanaye taye gobolhiye somaali axmed cabduqaadir waxa uu farxadda la qaadanayaa caruurtiisa isagoo farxadda ciidda kuloo dabaaldegaya mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago wallaahi maanta waa maalin caruurtu u qaasaa iyo dadka waaweyn waxaan dareemayaa farxad ka duwan farxadaha maalmaha kale marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr dhanka kale marka loo eego waxaa jirta caruur aan sidaan oo kale faraxsaneyn oo aan qaadan farxadda ciidda maadaama aan waalidkood awoodin waxa ay ku ciidaan caruurtooda daahire xasan waa hooyo tabaaleysan waxa ay shabeelle t v u sheegtay in maalinta shalay aysan ciidin caruurteeda iyadoo tibaaxday in muuqaalka kore keliya ka iideen balse niyad ahaan aysan faraxsaneen ciid wanaagsan aan dhaha shalay horta waa iidnay qalbiga waa ku cidnay kolay inkastoo quruurto aannahay oo taageer aan u baahannahay oo gacanteedana wax ku jirin niyadda waa iskaga iidnay laakiin kor kama iidin walaahi farhadooda iyo dareenkooda waa iska fiicanay waan iska liisanaya niyad anakaa u dhiseyni beskunkunkaan siinay waa isa qaraabinayn haafadan galnay hilib raas iyo iid muwaar raas ani ilmeyna meesha aan ku sugnay meel qahooti waaye kaamleyaannahay buushaan degannahay wixii ilaahay noo soo qoro aan sugaynaa ahid mar aan xanasiisa mar aan kawaayna le waaye ilaa hadda haddana ilaa iyo afar bilood waa dhamtahay waxba arkin maama daahiro ayaa ummadda soomaaliyeed ee alle wax u dhiibay ka codsatay caruurta aan awoodin farxadda ciidda ay ka faraxsiyaan si ay ula qayb qaataan caruurta kale ee dhigooda ah inaga isdaburna waa isqaraabana dhaqoo wixii arkayna iska bixin aan ilmahayn nolosheena sidiyaa ay wacaysantay laakas caabis iyo ga-an qabasho waa baahanay dadka walaalaheen haddii wax nagu tari karaana oo wax nagu soo aabin karaan guud ahaan waxaa ku asalahayn sida iyaga ay yihiin anaa anakan ilaahay nooga dhigo oo wax noogu taraa umukheyr abukar cumar shabeelle t v muqdisho